بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعنا وناكسن دا وضي الكسور وادا وركي عالم كا وانا دي كغسو تبينو استوديا ها تي فيغ عالميغا يونيفرسال لأي مغالا دا مقدشو قضا بدا ورركان دين حينانا وحاكم دا مدحوانياشا دولدها سومالي يكينيا ايا مانتا كوضها اللي عرمها امان كا يحرير كاللابد دل كدي بوقشن مدحوانيها جمهورية دا فضالك سومالي مدني حسن شيخ محمود ومانتا كتغي مغالدا منباسا اي ودنك كينيا كوحيجينك لطليها انعا امانك اي دولدا بريتن وليفيرا روبينيسا ورئيسي غارسي اي تي فيغا يونيفرسال ايا كهالي اجندها شركة لوغا هاليو عرمها سوماليا اي بشا سوسعطا كفر مدونا مغالدا لندن اي ودنك انجريسكا isagu anna kale dawladda Soomaaliya u jeediyay inay hormariso ciidamada booliska iyo maxkamadaha si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay si xoog leh u taageerayso nabadda iyo midnimada Soomaaliya kadib kulan ay wada qaadanka ee dawladda Britain Oliver Robbins oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Universal ayaa ka hadlay ajendaha shirka looga hadlayo arimaha Soomaaliya ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada London ee waddanka Ingiriiska isagoo annaga kale dawladda Soomaaliya u jeediyay inay hormariso ciidamada booliska iyo maxkamadaha si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay si xoog leh u taageerayso nabadda iyo midnimada Soomaaliya kadib kulan ay wada qaateen kuxigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda haweeneeda lagu magacaabo Wendy Sherman iyo madaxweynaha Somaliland Ahmed Maxamed Siilaayo. Safaaradda dawladda Britain ee Soomaaliyana waxay amaantay hawsha TV-ga Universal u ahay ummadda Soomaaliyeed iyadoona sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso TV-ga caalamiga Universal. Waxaana dhinaca kale safiirka Soomaaliya ee Britain oo ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan dalka dibadiisa gaar ahaan waddanka Ingiriiska inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynaa waxaa ka mid ah daawadayaal. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay bilaabayso baaritaan ku aadan wararka sheegaya in ciidamada dawladda Syria ay hub kiimika u adeegsadeen xoogga mucaaradka ay ka soo horjeeda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Intaana guda gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar raxiisiisa. Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kayma ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogta noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeena. Maalinta caalamiga ee kaymaha. Warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo xiriirka labada dal kadib booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Warkan waxaa inoogu soo diray magaalada Mombasa wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo la socda wafdiga madaxweynaha ee gaaray waddanka Kenya. Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo barqanimadiisa ka gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa kulan la gaar ah la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay aqalka madaxtooyada magaala xeebeedka Mombasa ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid ahaayeen iskaashi labada waddan ay ka yeeshaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab
ay ka mid ahaayeen qodobada diirada lagu saaray shirka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha saxaafadana aan loo ogolaan inay ka qayb gasho ayaa markii uu soo idlaaday waxa si wadajir warbaahinta ula hadlay labada mas'uul. Ugu horeyn madaxweynaha martida loo ahaa ee Kenya Uhuru Kenyatta oo furay shirka jiraayid ayaa waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen iskaashi dhab ah oo ku aadan ammaanka iyo xasilinta waddanka Soomaaliya iyo xoojinta dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Koonfureed ee waddanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee qaybta ka ah nabad ilaaliyaasha AMISOM. Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca Ciise waxa uu sheegay in dawladda Kenya ay Soomaaliya ka caawisay sidii loo sugu lahaa amaanka guud ee waddanka gaar ahaan gobolada Koonfureed ee waddanka Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in la sii wado dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanka ku yaala gobolada Koonfureed ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale intii uu soconayay kulanka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Mombasa waxay ku soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan maamul sameynta gobolada Jubbooyinka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado arrinkaasi isla markaana maamul ay leeyihiin dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi la soo dhiso. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Mombasa. Ku xigeenka la taliyaha dhinaca ammaanka ee dowladda Britain Oliver Robbins oo wareysi gaarsiiya TV-ga Universal ayaa ka hadlay ajendaha shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaana dhinaca kale safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya oo isna wareysi siiyay TV-ga Universal uu ammaanay shaqada TV-ga caalamiga Universal uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Salmaan Jamaal. Ku xigeenka la taliyaha dhanka ammaanka ee dowladda Britain Oliver Robbins oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Universal ayaa waxa wareysigiisa uga warbixiyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirka dhowaana ka furmaya magaalada London, isagoona xusay in ujeedka shirkaasi uu yahay sidii caalamka la isugu keeni lahaa London, isla markaana dowladda Soomaaliya laga gacan siin lahaa arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ciidamada iyo weliba in Soomaaliya ay caalamka ay la jaanqaado. Mar aan weydiiyey Mr. Robbins in Somaliland ay shirkaasi London ay ka soo qayb galayso iyo in kale ayaa waxa uu yiri: Well, we're obviously disappointed that the government of Somaliland are not coming to London. Waan yajab in Somaliland ay sheegto inaysan ka soo qayb galayn, laakiin waan rajaynaynaa haatan kuma sheegi karo inay imaanayso shirka. Inta badan xarumaha dowladda Soomaaliya waxaa lagu arkaa saraakiil British ahi, waxa ay yihiin saraakiishaasi. Mar uu ka hadlayay Mr. Oliver ayaa waxa uu yiri: Well, that's the support I was referring to earlier. We are trying to ridda ansino ciidamada Soomaaliya si dawladda Soomaaliya looga caawiyo baahiyaha dhanka amniga ah, laakiin ma aha in ay ka qayb galayaan xarumaha dagaalka ee militariga, balse waxa ay dawladda ay ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahayd laamaheeda amniga. Qaraxyo khasaare geystay ayaa dhawaana ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona Britain ay ka digtay qaraxyadaasi. Mar aan Oliver aan su'aalay sida ugu habboon ay dawladda Soomaaliya ay uga hortegi karto ayaa ku jawaabay: The British government thinks that acts like that are simply abhorrent. Dawladda Britain waxa ay garab ay siinaysaa dawladda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa falalka noocaas oo kale ah, waxaana habboon in dawladdu ay horumariso arrimaha cadaaladda iyo weliba booliska. Markaasi waa laga gudbayaa falalka ay geysanayaan kooxaha dambiilayaasha ahi. Dhinaca kale safiirka Britain ee Soomaaliya Mr. Matt Poe oo isna la hadlay TV-ga Universal ayaa jaaliyadda Soomaaliya ee UK ku baraarujiyay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, wuxuuna sidoo kale ku ammaanay taageeridooda ay dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin. I have one message at the moment for
for our Somali friends and colleagues in the UK, and that is firstly to thank them. Their continued support is absolutely. وحنا سيدو كلا مستر بو تي فيجا يونيفرسال حرمي هسه مقد شو يوليبا حرونتا ده لندن وكو امان اي هوشا ادك اي او هيان امد الصومالي ده. I'd like to thank Universal Television for their continued support both here in Mogadishu and of course our friends back in London at Universal Headquarters. سلمان جمال سعيد تي فيجا عالميجا يونيفرسال مقالة مقدشو. رئيس الوزراء هراي الصومالي عمر عبد الرشيد وشير دلائل كوكبتين مقالة كسمايو ويا كهالي شيز كاي غاريان وضياء شردقانكا صوحلي دونو ارقادا دورة دونتا مدحويناها جوبلان. isagoo naca kala jeediyay mowqifkiisa ku aadan shirka maamulka lagu sameynayo gobolada jubbooyinka ee ka socda magaalada Kismaayo. Wariyaha caynta ayaa warkani inooga soo diray magaalada Kismaayo. Tani waa talaabo horumar ah sida waxa yiri ugaasiyada salaadiinta iyo waxgaradka gobolada jubbooyinka kadib markii ay maanta si toos ah u saxiixeen heshiis ah insixaaq ah iyo waxwada qaybsi ay ku dhistaan inta hartay dhismaha Jubbaland ee haatan uu ka soconayo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Salaadiinta iyo ogaasiyada ay talada beelaha degan jubbooyinka ay ka go'do ee maanta saxiixay heshiiska ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 70 odayaal oo sida ay sheegeen ay aad ugu qanacsan yihiin in ay maamulistaan dadka dhibaatooyinka ay diloodeen ee dega saddexda gobol ee uu maro wabiga Jubba ee la isku yiraaho Jubbaland. Odayaasha oo arrinkaasi ka warbixinaya heshiiskii ay maanta galeen ayaa waxa ay yiraahdeen sida tan: waxaan leeyahay ilmaha leh riyaalo ee carabka dalabta leh cuqdiga daa'imanka ah ee faydhaqa loocan ilmaha leh riyaalo waan iska dayno fiiri wax walba waa la isku dayay guddi baa la bixiyey waxaa la yidhi guddigan wuxuu soo sameeyey haddii bulshadii la dhex geeyo qoysimaad baa laga yaabaa inuu ka dhaco waxaa la yidhi nin walba warqadiisa ha la siiyo oo wuxuu rabaa ha soo qorto Jubbaland kor ayalayna أني هذا كان بوقد عيد مغن ملك بركة واحد حط سرنا هدي إلهي إنت بشرك إنت وسوق بقبيني وحنا هذينا جامعة ده هدي إلهي إنت وكان جامعة ده وحن جعلنا إنه سيس عضو خلاف الآن إلهي إنه وحن كتوا جينا ما دحوينا خير قبوا حق الله وكقرية هرت تاني هدي من الله أنو قدو أسي إشيام وربلاعو ما إشيان تيال هري أبار باجرته هو دسمير داري نواري لامل بقروشة يقولي كجرو إلهي الأوجي هاشيمو هاد أنت وين كويني إن إس دارسني أو نبت سومالي أن إخنو أو بس هذا سانتا كوين أنا نفتت أي مرقي كوشي هان أها أو كوشي عبد النور أو غيرد لنا دون والبو أي أها تبا أرنكني أي ما أنت كرد واجيين ديتك كوبان أي تلاذا قبائل لذا ديتك جبوين كأي كقوضو أي وحا أي سهليسا سيدا أي ماشو أغبح لهايين warar sheegaya in lagu kala qaybsan yahay shirka Jubbaland ee haatan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ayna fududeynaysaa in si dhaqsi ah shirka Jubbaland uu gabagaboobo. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada Kismaayo. Munaasabada ay ka qayb galeen labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo bandhigayay buug cusub oo ka hadlaya isbeddelada Soomaaliya ayna qoreen dad isugu jira Soomaaliya janib ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyaha Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani noo faahfaahinaya. Buuggan lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlayay Muqdishadii shalay iyo maanta. Buuggan ayaa qoristiisa waxaa lahaa gabar ajnabi iyo nin Soomaali ah, iyadoo munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggana kelmado ay ka jeediyeen maamulka gobolka iyo xubno wasiiro ah, iyadoona ay ka soo qayb galeen xubno ka socday dowladda Soomaaliya. Iyadoo munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggana kelmado ay ka jeediyeen maamulka gobolka iyo xubno wasiiro ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku dheeraaday Muqdisho iyo wixii ay soo martay. Magaaladani waa magaalo taariikh leh,
قف كستو صومالي أي واجب كتها إنو كفانا مقالة دني وعاصمة ومد الصوماليات وقلبك ومد الصوماليات ومسيحة ومد الصوماليات وأستانتي من نمد ومد الصوماليات خير له مجره قليل له أرشيغان كرا مقالة دهن مجرد ومدان وحي اسكحر هايي وبعدي اسكحر يسوي وح أمد اسكحر يسانا وحاوة وح أمد كده حيسوي ذاتك إني ساسو فامان بالرواب مقالة دهن مركا قف كستو صومالي إن أو كفانو ميل كستو جوغو إن أو كفانو الشرف كده إلالي أي واجبك حقيقة دي وزيرك غيراتك حكومة الصومالية عبد الرساق عمر محمد أيا إسنا دنكي سكاها الله سيدا أجيدان سيدا يكو عبر تبوغا مقدش وحالي رهدا تسالي رهدان إذن سيو جيت كتبانة فيه اللي رهدو وحي قادتا لبعتن دقيقة إن لغو قويو لكن وحي قادتا لبعتن سنة إن ماشي أجيوغي إن وسو قارو ودن كبربو كيسنا تابو لمدي هيرونتي او يعني وحان بربريني او عم بابيني يعني استانتي ودن كا واركيسان عروبة هوتيل يجوبة هوتيل سيدي هاجرين يسيدي هاي مانتو تهي مركا و يعني ووعي قلين يو استوسيد يعني وحي مانتا كا هلابو وحي مانتا وحليسو إن يعني أي وقت بدك وقوع هذا نسينا دب سدي وهانجر أو قديكتو. محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقدشو. كل لوجه هلا يسد حقل كبلشة وسواق من قابية معمول كقبل كبنادر يا مانتا لجو قبتي دقمة هلوة أي قبل كبنادر وريان عبد القادر عمر عبد الله يا وركني نوفا فاهنيه. كل كان وقيب كه حقل كبلشة اسم راهانتا أنا وسواق من قابية معمول كقبل كبنادر. ayaa maanta lagu qabtay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho kulankan ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasada ee maamulka gobolka Banaadir afayeenka iyo xumla kale iyo dad weyn fara badan kulankan ayaa diirada lagu saaray qaabka looga shaqeyn lahaa isdhexgalka bulshada iyo in bulshada ay wada shaqeyso isla markaana ay soo ceshato amaankeeda iyo kala dambeynta waxaan xubnihiilkaasi ka hadlay qaarkood ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir uu gacan buuxa arrinkaasi ka geysto gudoomiyaha maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Umar Jacfar halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeyay dhibaatooyinka gaarka ah ee degmada uu maamulo ay qabto waxaan ka bilaawnay nadaafad oo aan ku ballanay maamulka gobolka in ay saddex qaybood la dhaqan geliyo نظافتا نلاينتا يا نمت قليل سدع لي عن كبر اللي حنتي بغل خيبا سياشن يشم غير قليل وانا يكرنا مركا نظافتي واتقرأ كرتان وانا صامة تنتك من السلطة لمت قليل انا وحدي يكرنا بغل خيبا بغل عقص قليل نوكا عصام الرياضة المتن جرنا gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasada ee maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guuro oo gabagabeyalkaasi ka hadlay ayaa dhankiisana soo hadal qaaday talaabooyinka u qorsheysan maamulka gobolka Banaadir inuu qaado marka waxaan rabnaa inaynu amrigaas meel fiican buu marayaa waa ku faraxsanahay gobolka Banaadir meesha ay uu marayo gaar ahaan degmada Hiliwaa sidaad ogtihiin ku taala meel furan ah gees jirta laakiin shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban ayaa meeshan soo gaarsiiyay haddii ay sii shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa in aan xeerka aan doonayno inaan gaarno daraysaynta waxay tahay waxaan rabnaa in la gaaro kontonkan guryaha degan ma naqaanaa hore ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u qabanayay howla ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada kuwaas oo hore uga dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Universal TV Muqdisho markana wararka Soomaalida Ethiopia iyo wariyeena Ahmed Kabe iyadoo deegaanka Soomaalida Ethiopia si weyn loogu baroordiiqayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid qaryan Cabdullaahi Macal Ahmed Dhoodan isla markaana magaalada Jigjiga oo ka socda qabanqaabo aad u ballaaran
oo lagu diyaar garoobayo aaska Allah uu naxariistay qaryan Cabdullaahi Macal Axmed Dhoodan oo maalinta Axada lagu aasi doono xawaalaha Shaqcali Guure ee magaalada Jigjiga ayaa hal abuurada iyo abwaaninta ku dhaqan magaalada Jigjiga waxay fariin tacsi ah u direen ehelada iyo qaraabada iyo dhamaan bulshada deegaanka dalka iyo dibadda geeridii naxdinta lahayd ee ku timid qaryan Cabdullaahi Macal Axmed Dhoodan qoyskii uu ka geeriyooday qaryan Cabdullaahi Axmed Macalin Cismaan Dhoodan oo Dhoodan loo wada yaqaanay kadib markii shalay ay geeri degdeg si kadiisa geeri ugu timi maanta marka laga bilaabo waxaan isna qaarnay 45 sano marxuumka kooxdan isku ahayn 45 sano ka hor kooxdan isku ahayn marxuumka waxa la isla gartay marka inuu yahay abwaankii ama gabayaagii qarnigan ee 20aad ayaa marka la isla meel dhigay aan kooxda ahayn waxaan tacsi tirayo iyo murugo xambaarsan u diraya qoysii iyo qaraabadii iyo heladii ka tagay isaga Ilaahay waxa uu gabeeyay jannadii firdowsad ka waraabiyo waxaan tacsi tirayo la u diraya heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday مرحوكا عبد الله معلن صوتوا كنت أنا جي إمبان صو هذا شقين و قرينا عبد الله معلن أحمد دودان أيام مناسبة دي حسك أفكه يو عين صور دفني أي قيبها بالشدة وح كسي دردارا أدوين أفكه ينا شيلو شيلو إيرين إن الأري يمعنها والبا إياه مرتي إن الكيو الجاد نمارس ضد كين ندم بهذا وحلوين بعد سهر إيجها والبا إذا تلا أنا وأدا وانو كدمان هنا شيء كذا أحمد كاب تلفزيون كعالمي ده يونيفرسال جيجيجا أبو أنا ده فنانين الصومالية ده كده كان مجال ده هرجيسا يا أبو باقي شعبك الصومالية ما أنت إن يحو قبطان فنانة ده الصومالية ده زهرة إليه وكو حنوسنا يسا إسبيتال كي على مجال ده هرجيسا حالة دي عفمان وحلوة قموا يا جودها الصومالية waxana fanaanada markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho sidoo kale abwaanada iyo fanaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay hore u jeediyeen baaq midkan lamida wariyaha magaalada Hargeysa Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkan ino soo dirsay fanaanada weyn ee caanka ah ee Sahra Ilaye isla markaasina ah haaskii Allah u naxariistay fanaankii weyn Amulo Xameystihi Axmed Nuur Jango ayaa hay'adda gargaarka ah ee iyadu wax u qabata dadka tabaaleysan ee maamacaasha waxay soo gaarsiyeen isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa iyagoo ka soo qaaday magaalada Muqdisho oo xanuunku ku haleelay isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii la soo gaarsiiyay iyagu waxay sheegeen in aan haba yaraatee dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ummad Soomaali waxaan ku cabsanaaya waxba looga qaban karin dalka gudihiisa ummad Soomaali waxaan nusnaa haddaba qaar ka mid ah fanaaniinta abwaaninta waaweyn ee iyagu ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo iyagu maanta fanaanada ku booqday isbitaalka ayaa baaq u diray dhammaanba fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida anigu waa Maxamed Aadan Dacar aan u leenahay inanta Sahra Ilaye waxa weeyaan xaaskii Axmed Nuur Jango Allahu naxariisto Ilaahay naxariisto jannada ku raabiye waa fanaankii qaaliga ahaa ee ku soo barbaaray magaaladan imika aanu joogno ee Hargeysa marka waxaan leeyahay gabadhaas dadku waxaan u sadaa laakiin waa gabadh fanaanada annagu ma isu tola meel taajiro oo aanu lacag ugu hayno ugu cararayna ma jirto adduunkuna dhaqtaradii iyo wax waliba waxay noqdeen dhaqaale ku xidhmeen waxaanu marka hore ka codsanaynaa waxaana dhaama ee xagga jeebka nagu dhaamay inay inantaas waxay u qaban karaan qabtaan oo hor Ilaahay ay ugu qabtaan iyo Sahra Ilaye yara waa fanaanad fanaan qaaliya Axmed Nuur Jango la wuu ka dhintay agoon fara badanna way haysataa waqtiguna wuu iska adag yahay iyaduna way tabaaleysan tahay sidaa daraaddeed cid walba mabaahda way Ilaahay way u baahan tahay dowladda ka timid bay u baahan tahay dowladda imikaalkan ay joogtay u timid bay u baahan tahay
annagay noo baahan tahay fanaaniinta dibadda u baahan tahay heeyadaha ay u baahan tahay muuminiinta u baahan tahay muslimka ay u baahan tahay wixii bil aadminimada wax ku tari karay baa u baahan tahay dawladda Soomaaliyeed ee federaalka waxaan leeyahay waxaad ummadaha kala ugu baaqaysaan iyo fanaaniinaha dibadaha iyo dalalka kala jooga kuwa wadanka gudahiisa ku daranyoobay sidaa ku noqday gargaar oo dhanna gargaarkii Soomaaliyeena halkaas uu soo mara xoolahi Soomaaliyeed oo dhanna halkaas ay yaalaan miskiinta agoonta haysata ee fanaanadii qarankii Soomaaliyeed ee fanaankii qarankii Soomaaliyeed ka dhintay ee idinka idin shaqeynaysay ee uu Axmed Nuur Jaango intaa ka soo shaqeynayay nabada ee uu intaa ka soo shaqeynayay halganka idinka ceeb idin ku tahay waxaan leeyahay anigu waxba runta lama aqmarmare madaxweynaha Soomaaliya iyo raisul wasaaraha Soomaaliya waxa weeyaan hanqalka kolba meel kale ha u taagine inta jilicsan ee gudaha ee waliba saxaafadda iyo fanaaniinta silcaysa ee sidaa ku noqotay wadanka gudahiisa ha eegaan hoos ha geeyaan dhaqtarrada sagal Mustafa Xasan Nuur telefishinka caalamiga ah Universal Hargeysa madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo wafdi ka socda hay'adda gargaarka USAID ayaa gaaray deegaanka Faafan iyagoona halkaasii kaga qayb galay munaasabada furitaanka suuq geynta canaha geela wariyaha Axmed Kaab ayaa warkani magaalada Jigjigay naga soo diray munaasabad seer sare loo soo agaasimay oo xariga lagaga jiray mashruuca horumarinta iyo tayeegelinta iyo suuqgeynta caanaha geel ayaa ka dhacday magaalada Faafan oo ka tirsan degmada Gursum ee deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaana munaasabadan goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka socday dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mas'uuliyiin iyaguna ka socday hay'adda gargaarka USAID laanteeda dalkan Ethiopia iyo maamulka hay'adda caruurta iyo dadka waaweyn iyo reeguuraaga ee ACBA oo ah hay'ad ka howlgasha deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaana mashruucan xariga ka jiray madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia isla markaana wasiirka caafimaadka Mudane Cabdi Fataax Maxamuud Xasan waxaana ku weelanayay masuuliyiin kale furtaanka mashruuca kadib ayaa halka waxaa laga soo jeediyay hadal kooban waxaana ka hadlay munaasabadan madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida isla markaana wasiirka caafimaadka Mudane Cabdi Fataax Maxamuud Xasan aniga magacayga ka hadlaya iyo magaca dowladda Soomaalida waxaan hawl ka ballan qaadaynaa inaanu boqolkiiba boqol garab istaagayno isla markaana aanu soo dhaweynayno hirgalka mashruucan gaar ahaan xafiisyada ay khusayso sida xafiiska cilmi baarista xafiiska beeraha iyo xafiiska caafimaadkaba xafiisyada waaweyn ay khusayso inay maxaan kura ay doorkoodii ka ciyaaraan isla markaana hay'adan ay wada shaqeyn dhow yeeshaan intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee hay'adda gargaarka caalamiga ah ee USAID laanteeda dalka Ethiopia Dennis Wheeler waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay maalgelin ku sameeyaan mashruucan horumarinta iyo tayeegelinta iyo suuqgeynta caanaha geela deegaan ay ku dhaqan yihiin in ka badan 2 milyan iyo bad oo neef oo geel ah intaa kadib ayaa wareysi kooban warbaahinta waxaa siiyay gudoomiyaha hay'adda caruurta iyo dadka waaweyn ee ACBA oo iyadu hirgelinaysa mashruucan lana kaashanaysa hay'adda USAID oo bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya mashruucan ujeedada loo furay waxa weeyaan in wax laga qabto suuqgeynta caanaha geel loo hagaajiyo wadooyinkii suuqgeyn fiican ay ku heli lahaayeen isla markaana qiimihii caanaha kordhi lahaa si dadka caanaha keensado inuu gato rabo uu helo suuq fiican isla markaana uu helo lacagta uu ka gado caanahooda uu ku awoodo inuu gato cuntooyin kala duwan mashruucan ayaa waxaa laga hirgelinayaa laba degmo oo ka tirsan degmada Gursum oo kala ah magaalada Faafan iyo magaalada Dhagaxle halka gobolka City laga hirgelinayo magaalooyinka Shiniile iyo Erer oo ka tirsan gobolka City waana mashruuci ugu horreeya noocisa ah ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ay maalgelinayso hay'adda caalamiga ah ee USAID ee Mareykanka waxaana hirgelinaya hay'adan ACBA Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Wasiiradda Xiriirka Caalamiga ah ee dawladda waddanka Britain ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay siinayaan lacag dhan 80 milyan oo pound taasi oo wax looga qaban doono dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo amniga Soomaaliya wariyaha Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa warkan ino haya Wasiiradda Xiriirka Caalamiga ah ee dalka Ingiriiska ayaa maanta shir saxaafadeed ee Soomaalida iyo dadka kale oo danaya arrimaha Soomaaliya ugu qabatay wqooyiga magaalada London ayay ku dhawaaqday inay 80 milyan oo lacagta Ingiriiska sanadkan gudihiisa Soomaaliya ay siinayaan iyagoo ay tiri
waxaanu ku hormarinaynaa aqoonta caafimaadka iyo waliba da'da yarta yareer ee Soomaalida dalkii gudihiisa joogta sidii u caawin lahaayeen. Already does a huge amount of work in Somalia. It's challenging because actually we've had to do much of it from our office based in Nairobi, and we are now able to build our embassy. My international development staff will be in part based there, and it will make certainly our work on a day-to-day basis a lot easier. And as many of you know, the security situation in Somalia still remains incredibly challenging. So often our staff are having to manage programs from afar, and we make sure we pick our times to go and see them progressing so that we can make sure we push them on. But it's certainly a challenging environment to do our work in, but we get on with it. What are we doing? Well, we work probably on four areas, really. One is around governance and state building, and that is something that I think is absolutely critical. The second is around helping to grow the economy. And I think so far we've already helped to create 45,000 jobs, and that is taking place right the way across Somalia, in Puntland, Somaliland, and South and Central Somalia. Dabo waxay ka wadaan kala ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan say dalkooda u dhisan lahayd oo ay tiinkooda ayagu u tashan lahayeen. We're also working on health and doing an awful lot to make sure that particularly for women and for children, the key health services that they need, whether it's immunisation, making sure there are trained medical people there for childbirth, that those things are in place. And then the final thing we're doing is really working on basic services more broadly. So starting to put in place those regional services that people rely on. Abdulhafid Mahamud Jama, TV Universal, Galbeedka magaalada London. Suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaha Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ino haysta. Caleema saarka Suldaan Maxamuud Xuseen Maxamed ayaa waxa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo wax garad iyo barbaarta gaashaaman, waxaana munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb gashay oo hambalyo u diray Suldaanka cusub. شخصيات مسؤول من نقد الصومالي أيوه النقدان مسؤول وح الله روحي الصومالي محمد أبنك فلقتي إلى تحاجة وضع فسيط أبدا قبطي أكسوك بويسي أبدا مين تيت سلطان محمود جام سلطان تبقى لجينا إنت أسمي صوتا بي إنه إنت أكسوك بسيط أكسوك بسيط إنه ugu dambeyn munaasabadii lagu caleemisaarayay Suldaanka cusub ayaa waxa soo gabagabeeyay Suldaan Maxamuud Xuseen Maxamed. Haddii ay mataqaanaa ummad hoggaan lahayd waa xoolo baadi oo duurka loo deeyey oon wax soo hooyi lahayn. Alxamdulilah, anoo dareemaya culays badan oo iga tan badan. Haddana waxaan fiiriyey tolkii aan ka dhashay wixii ay ku midaysan yihiin inaan u qabto u shaqeeyo. Culayskaas waxaan ka codsaa walaalahay aan ka dhashay, ehelada qaraabada aan nahay oo dhalinyada wadaagno, aniga keligay ma xambaari karo in ay ila xambaaraan, ila garbiyaan, qofka walaalkiisa wax la qaado in ay walaalahay ila qaadaan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay bilaabi doonto baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dowladda Syria ay hub kiimika u adeegsatay dagaalada ay kula jirto xoogga mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Bashar al-Assad. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo maalintii Jimcada ah warqad u diray madaxweynaha waddankaasi Syria Bashar al-Assad ayaa ku codsaday in dowladda Syria ay u fudayso kooxaha baarayaasha inay hawshooda ku aadaan ogaanshaha waxyaabaha ka jira in hubka kiimikada ay dowladda Syria u adeegsatay kooxaha mucaaradka ay u sameeyaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Syria
أي هوبكا سيوا ديكستي دغالا أي كلاسو هرجيدو كوهاها معارض كي كسو هرجيدا دولا دا سيريا وركا يا شيغايا إن أرنت لحريت إن هوبكي ميكادا أي دولا دا سيريا وديكستي دغالا أي كوليجرتو هوغا معارض كا أي كادشين وركي كادا أي magalada ku taala waqooyiga wadankaasi Syria halkaasii oo ay dagaalo culus ay ku dhaxmareen xooga mucaaradka ka soo horjeeda dawladda Syria iyo dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha wadankaasi Syria Bashar al-Assad waxana xooga dagaaladaasi ay ka dhaceen magalada Aleppo ee waqooyiga dalkaasi si kastaba ahaatee dawladda Syria ilaa hadda si cad uma ogolaanin in kooxaha qabiirada ah ee arimaha sibaaraya ay yimaadaan gudaha wadankeeda si ay baaritaan ugu sameeyaan wararka sheegaya in Syria ay hubkaasi u adeegsatay dagaalada ciidamada booliska ee wadanka Bangladesh ayaa gacanta ku soo dhigay 3 qof oo ay ku jiraan milkiilayaashi dhismaha warshadii ku burburtay magaalada Dhaka banaankeeda ee wadankaasi Bangladesh wararka ka imaanaya wadanka Bangladesh ayaa sheegaya in ciidamada booliska ee wadankaasi ay gacanta ku soo dhigeen 3 qof oo isugu jira milkiilayaashi warshadaasi iyo waliba injineeradii dhisay warshada burburtay waxana lagu eedeeyay shakhsiyaadkaas inay mas'uul ka yihiin dhibaatooyinka ka dhacay warshadaasi markii ay burburtay waxana warshada oo ku taala banaanka magaalada Dhaka burbur xoogan uu ka dhashay iyadoona halkaasii ay ku dhinteen dad fara badan amid kamid ah maamulayaasha ayaa sheegay inuu ka digay ka hor inta uusan dhicin shilkaasi isagoona ka codsaday in ay wax ka qabtaan arrimahan ee injineeradii dhisay warshadaasi ilaa hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan inay sii kordhayaan dhimashada dadkii ku geeriyooday burburka warshadaasi iyadoona ilaa hadda la sheegay inay gaareeyso ilaa 324 qof daawad yaa la warbixiyay dalkii dibadda naga soo gaaray waad ka daawaneysaan TV-ga caalamiga Universal waana ginta warkay waxa idin akhrinaya anigu Cabdullaahi Axmed Nuur tan intaan warkan mid la mid ah kulmi doono waxaan dhamaantay baa idin kaga tageyna sida ay nabadgelyo billahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.